waxa maalintii labaad galay shirweynaha qaran ee aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed looga hadlayo oo ka socda teendada Afisyoni shirkan shalay waxa daa furay ra'iisaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre waxa ka qayb galay boqolal dhalinyaro ah oo iskaga kala yimid gudaha dalka iyo dibadiisa culmuudiin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa goobjoog ka ah shirkan sidoo kale waxa goobjoog ka ah wasiirada dowlad goboleedyada ee dalka jira ee dhalinyarada wasiirkii dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna goobjoog ka ah shirkan oo galay maalintii si labaad maanta inta badan waxa looga doodi doonaa doodo kala duwan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb weyn ka qaadan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa shirweynahan qaran oo labadii sano u dambeysay aan la qaban waxa uu yahay mid muhiim ah maadaama dalka ay ka socoto xoreen ra'iisaraha ayaa shalay dhalinyarada Soomaaliyeed ee goobjoog ka ah shirkan daafurkiisa waxa ugu baaqay si loo helo adeegyadii dhalinyarada muhiimku ahaa in iyaga ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah qawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab iyo sugidda amniga qaar ka mid ah dhalinyarada saaka maalintii labaad goobjoog ku waa teenada Afisyoni uu ka socdo shirweynaha qaran ee ayaha ee dhalinyarada Soomaaliyeed looga hadlayo ayaa waxa la dhexqaadnay codbaahiyaha warbaahinta qaranka shirweynuhu shalow bilowday maanta sida ay inoo sheegeen maamulayaasha shirka wuxuu daarnaan doonaa afkaar wadaag iyo doodo ay soo bandhigi doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan annaguna markhaati aan ka noqon doono oo aan ku darsan doono fikradaheena ra'iisaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay waxa uu daahfuray sidaan ognahay shirkan aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda looga hadlayo waxa uu ka hadlay si loo helo adeegyadii muhiimka ahaa ee dhalinyarada in loo baahan yahay in marka hore ay ka qayb qaataan nabadda iyo sidii loo sugi karo iyo dagaalka ninka qawaarijta sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan dagaalka dhanka qawaarijta maadaama dhalinyaradii iyo dhammaan madaxdii dhameed oo ururadii hoggaamiyay dhalinyarada ay goobjoog ka yihiin shirweynahan qaran ee aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed looga hadlayo waa maasinta walaalkay waxaa looga qayb qaadan karaa horta sidaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa dad dhiiran waa dad maanta diyaar u ah difaaca dalkooda sida dhammaanteen aan ka wada dhiragsannahayna qof walba oo soomaaliyeed uu ogyahay oo markhaati uu ka yahay waxa jiidaha hore ku jira waa dhalinyaro soomaaliyeed oo maalin walba u dhimanayo ra'iisul wasaaraha sida uu ka dhawaajiyey wuxuu nagu xiray haddii annaga aan ka shaqayna amniga oo dalka amnigiisa aan suganno in wax shaqo ah oo la waayi doono markaas inayna imaan doonin hadduu alla idmo marka sidaasi aawadeed maadaama annaga mar walba aan soo istaagna aan dhihi jirna shaqo la'aan aa jirto ra'iisul wasaarihiina uu inagu xiray amni sugidda waxaa waajib iyo qasab inagu ah inaan ka shaqayno amniga dalka si loo gaaro qof walba oo soomaaliyeed si uusan uga fikirin qutul duruurigiisa iyo noloshiisa gabagabada shirkan maxaa laga filan karaa maadaama dhammaan dhalinyaradii dhammeed ay isugu yimaadeen oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ay ka wada yimaadeen maxaa laga filan karaa kulankan gabagabadiisa kulankan aniga dhowr mar waddanka wuu ka dhacay laakiin anigu goobjoog umaan ahayn kii iigu horreeyey waaye laakiin waxaan rajaynayaa sida ay wax u socoto sii xoojiyo waxaa laga gun gaari doonaa qolqolatooyin walba iyo dhibaato walba iyo firaaq walba oo ka dhex jira dhalinyaro soomaaliyeed iyo dowladnimada soomaaliyeed in uu dhammaan doono halkaasna waxaa looga baahan yahay in wax walba oo lasoo saari doonana ay ku qotomaan hadalkii ra'iisul wasaaraha oo ahaa ha laga shaqeeya amniga ka dhalinyaro ahaanna ay diyaar ay u yihiin keliya ay u baahan yihiin in lagu dhiirogeliyo waana shir muhiim u ah dhalinyarada soomaaliyeed yani shirka sidiisaba saddex qaybood loo qaybiyey saddexda maalmood kala socon doono qaybaha hore in mas-uuliyiinta ay shirka furaan ahayd shalay soo dhammaatay maanta waxaa la falanqeyn doonaa qodobo waaweyn baa laga doodi doonaa baanaala la samayn doonaa dhalinyaradana su-aalaad baa weydiin doonaa mas-uuliyiinta qof walba su-aasha ay qusaysaa la weydiin doonaa meeshaasa waxaa la isku weedarsan doonaa aragtiyo kala duwan caqabadaha jiro iyo wax dhaliiloo jiro oo mas-uuliyiinta inta yacni ay shaqadooda tahay laga weydiin doonaa marka qodobadaas aa laga falanqayn doonaa insha allah maanta yuunis duraan caliid warbaahinta qaranka teenada Afisyoni